kulan haboon daawadayaal meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamij aan uga hadlayno waddanka Qatar oo aad moodo inuu ka guuleystay waddamadii khaliijka ee muddada ku hayay go'doominta iyada oo heshiis hordhac ah laga gaaray guud ahaan arrimihii khilaafaadka xoogan ee ka dhex taagnaa waddamada khaliijka Masar iyo sidoo kale to waddanka Qatar oo ay gabi ahaanba go'doomiyeen. Waxaa la shaaciyay guulo waaweyn oo laga gaaray wada hadalladii uu Mareykanku gadaal ka riixay ee muddooyinkii dambe u socday dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo ku kala tagay khilaafkii adkaa ee ka dhex qarxay waddamada khaliijka. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa waxaa laga soo xigtay in heshiis rasmi ah oo arrimahaasi la xiriira meel fagaara lagu shaacin doono maalinta maanta, taasi oo ah dalka Sacuudiga oo kulan waddamada khaliijku ay yeelanayaan uu ka dhacayo. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, sarkaalkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa si rasmi ah waxa uu u sheegay in khilaafkaas hadda xal laga gaaray, wax walbana ay ku soo laaban doonaan sidii ay ahaan jireen khilaafka ka hor. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait Axmed Naasir Al Sabah ayaa dhinaciisa waxa uu xaqiijiyey in heshiis rasmi ah laga gaaray go'doomintii muddada sannadaha lagu hayay dalka Qatar, kaas oo madal weyn lagu saxiixi doono saacadaha soo socda. Waa sida uu sheegay. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirada diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo safarba ku soo rogay dalka Qatar bishii Juulaay ee sanadkii 2017. Xilligaasi waxa ay ku eedeynayeen dowladda Qatar in ay taageerto argagixisada, balse Qatar ayaa iska diiday eedeymahaasi, waxayna sheegtay in xiriiradaasi lagu soo rogay ay yihiin kuwa lagu cunsuriyeynayo, laguna curyaaminayo dhaqaalaheeda iyo madax banaanideeda. Intaba markii oo go'doonka la geliyay Qatar, waxaa garab istaagay oo ay weliba si weyn u caawiyay dowladda Turkiga oo aad uga hortimid daandaansiga ay ku hayeen dalalka kale ee khaliijka, waxayna dalkaas yar ee hodanka geysay ciidamo ka difaaca saaxiibadiisii hore ee khaliijka haddii ay wax weerar ku soo qaadaan. Arrintaas lafteeda waxa ay kala fogeysay waddamada khaliijka, gaar ahaan waddanka Sacuudiga iyo Turkiga oo xilligaas xiriirkooda uu fiicnaa. Sidoo kale dowladaha sida weyn u garab istaagay Qatar waxaa ka mid ahaa dowladda Iran oo ay siyaasad ahaan arrimaha bariga dhexe isku aragti ka yihiin dowladda Turkiga. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo arrimaha siyaasadda indhaindheeya in aan Qatar laba arkeen haddii ayna garab istaag ka helin dowladaha Turkiga iyo Iran oo iyagu kasoo horjeedsaday wixii lagula kacay. Tan iyo waqtigaas diyaaradaha Qatar ma aysan isticmaalin hawada, iyo weliba sidoo kale waddamada go'doomiyey hawadooda gebi ahaanba, sidoo kalena xuduudaha dhinacyada dhulka iyo weliba badda dhammaan ay la wadaagto waddamadaasi waa ay ka wareegtay, sababtuna waxay ahayd in xayiraad rasmi ah lagaga soo rogay. Hogaamiyaasha waddamada carabeed ee khaliijka ayaa la filayaa in ay maanta ku kulmaan waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu ka dhici doono shir sanadla ah, kaas oo la filayo in lagu shaaciyo heshiis lagu soo afjarayo khilaafkii Qatar iyo Sacuudiga. Inta badan khilaafkani dowladda Sacuudiga iyo Qatar ayuu u dhexeeyey, laakiin waddamada khaliijka ayaa ku taageeray, waxayna ahaayeen Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa iyagu si weyn ugu taageeray. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay iyaduna ka hadashay heshiiskan hordhac ah ee laga gaaray khilaafkii ka dhex jiray dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, kaasi oo muddo soo jiitamay. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa loogu soo dhaweeyey heshiiska, iyada oo looga mahadceliyey dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ee ku saabsan miradhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa waanwaanta iyo weliba dadaalkii joogtada ahaa ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah ha u naxariistay, Sheekh Sabah Axmed Al Jaabir, oo ku bixiyey xal u helidda khilaafkan, taasi oo dadaal dheer uu u soo galay intii uu noolaa. Waa sida ay dowladda Soomaaliya sheegaysay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadallada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, iyo dadka walaalaha ah ee danaha guud iyo kuwa gaar ahaaneedba wadaaga ee khaliijka, ayay tiri dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
ugu dambeyntii dawladda federaalka Soomaaliya waxa mar walba ka go'an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo wax wada qabsi iyo waliba ilaalinta xasiloonida iyo madaxbanaanida dalalka dan wadaagta ah ayaa lagu yiri qoraalka dawladda Soomaaliya markii uu bilowday khilaafka dawladaha Sacuudiga iyo Qatar oo wadamada khaliijku ay ku kala qaybsameen maadaama dawladda Soomaaliya ay ka mid tahay ururka jaamacadda Carabta waxaa laga rabay in uu war ka soo baxo warkii ka soo baxay waxa uu ahaa in dawladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan iyadu xiriirka u jiraynin waddanka Qatar balse ay dhexdhexaad arintaasi ka noqonayso oo waliba haday isku soo dhaweyn karto ay isku soo dhaweynayso arintaas dad badan ayaa dawladda Soomaaliya siyaasad ahaan ku dhaliilay waliba dadka qaar ayaa waxay sheegayaan waa kuwa siyaasadda dawladda Soomaaliya dhaliile in dawladda Soomaaliya aysan dhexdhexaad arintaasi ka noqonayso si toos ah ay iyadu ula safatay dhinaca Qatar laakiin dawladda Kuwait oo iyadu aan dhinacna raacin ayaa muddo dheer ku dadaalaysay sidii loo soo afjari lahaa arrimaha khilaafaadka ee wadamadaasi ka dhexeeyay dhanka kale amiirka Qatar amiir sheekh Tamin bin Hamid Al Thani ayaa waxa uu ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya si uu uga qayb galo shir madaxeedka wadamada khaliijka oo la filayo inuu halkaasi si rasmi ah uga furmo maanta shirkaasi oo noqonaya kii ugu horreeyay tan iyo intii cunaqabataynta la saaray waddanka Qatar talaabadan ayaa waxay timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait uu ku dhawaaqay gelinkii dambe ee shalay in Sacuudi Carabiya ay dib u furayso hawadeeda iyo weliba sidoo kale xuduudda dhulka iyo badda ee ay la wadaagto Qatar taas oo waddada u xareysa heshiis lagu xallinayo xiisadda wadamadaasi ka dhexeeya bishii Juun 2017kii Sacuudi Carabiya ay soo tagay Imaaraadka Carabta Bahrain iyo Masar waxa ay ku eedeeyeen Qatar inay taageerto argagixisada iyo in ay aad ugu dhowdahay Iran Qatar ayaa marar badan beenisay eedeymaha loo soo jeediyay waxayna sheegtay in aysan jirin cudurdaar sharci ah oo ku aadan xiriirka iyaga loo jar dacwooyin kala duwan ayayna xilligaasi fidinay waxaabii xilligaasi sida weyn Qatar loogu xiray ama shuruudda looga dhigay waxaa ka mid ahaa telefishinka Al Jazeera oo wasaaradda warfaafinta u ah waddanka Qatar kaasi oo ay wadamadaasi diidanayeen habka uu wax u tabiyo inta badanna waxa uu ka hadli jiray arrimaha markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee bariga dhexe ka taagan isaga oo waliba mararka qaar si toosa u bartilmaameedsan jiray qaar ka mid ah boqorada carbeed oo iyagu aan ogolayn gabi ahaanba in la taabto sababtuna ay tahay in xilligan dunidu ay ka guurtay nidaamkii boqortooyinku soo talin jireen laakiin wadamada carbeed qaar ka mid ah ayay weli arintaasi barku sii tahay oo ay ka sii jirtaa sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda indha-indheeya ayaa waxay sheegayeen in ay diideenay dawladda Sacuudigu dawladda Qatar oo waqtigaasi firfircooni siyaasadeed oo dhinac walba la soo baxday midaasna aysan iyaga u cuntamin sababtuna ay ahayd inay iyagu isku wadaan hoggaanka wadamada Islaamka sidoo kale tana waddanka Iraq oo uu kala dhaxeeyo xifaaltan xoog badan oo ah midna in ay shiicada hoggaamiso midna ay sunnida hoggaamiso sida iyagu isku wadaan weeye ayaa waxa ay lagu eedeynayaa Qatar inay dhinaca Iraq u janjeersatay laakiin Iraq dheen aan idhaahdo Qatar dhamaan waa ay beenisay eedeymahaas iyaga ah ee loo soo jeedinayay muddadaasi.